billahi min ashaydaan rajiin anigoo asahra xaaj geyd oo ka socda xaaj geyd magaciisi anigu waxaan ka soo bilaabay udub anigoo udub aan wax ceeba ka arag wax qodhaana ka arag ayuu cabdicasiis koor kaleba yimid inaad codkaagaan doonaya inaad codkaygii waan ku siinaya baan cabdiraxmaan baa iga maraga inaan kaymaha jafayay ima xumaynin aniga cabdicasiis wuxuu ii geeyey marwadii iyo madaxweynihii wuxuu yidhi way soo saartay intaas xoolana kamaan doonayn meel jagaana kamaan doonayn bicaas intaydaa igu filayd aniga waxaan doonayay qadiyada un inaan ka qayb qaato chalfis baa igaga dhex kaday kulmiye chalfis baa igaga dhex kaday cagahay goysay waxay yidhaahaan raganimada dadka qaaroo walaalaha iyo ku jira madaxtooyada hageed raganimada ka keentay halkii xaajiga xaajigu hoos muu soo noqon jirin waxay odhan jireen isaaq oo dhani lay xidho haddii lay xidho lay xidho xasbiga lay dhigo xaajiga ay soo furan walaashayna waxay tidhi siyaasadda waxaan u galay sahra xaaji gabilay baa laygu xidhay ma dheeraa lay geynayay waxaygii waxaan u saxeexay oon xaq u leeyay ood arki doontaan inaan lay xidhin waana walaashay saa laadligeed baan uga footeeyey sidaa laadligeed baanan hungurina iga ayn aniga muuse biixina waa inaad eerkay kamaan footeeyeen cabdicasiisna wax ceeba kamaan arag kamaan footeeyeen laakiin waxaan ka footeeyey jalfisa igaga dhex kacday meesha cadaalad darada aan lays odhan waa walaasha qofka walaashii wax u tari waayey dadweyne wax ma u tarayaa qofka walaashii dacweeyey dadweyne ma daynayaa qofka walaashii meel ka qaatay qof kale ma daynayaa taasaa iyay dhaqaajisay ma dhiigliiye caburin iyo xoog iyo cagta hoosteeda lay geliyo taasaa caburisay markaa waxba yaanay raganimadii xaajiga la doondoonanin xaajigu wuxuu kor buu ka dagaalamayay geesina waana la wadaog yahay muushin la yidhaa siyaasadda sahlaan u galay maxay iga geli ilaahayba iima baahin intaydaa igu filan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu madaxweynihii siyaadba inta sokun baa dadka dilaysay imikana inta sokaa dadka dilaysay assalaamu calaykum ha guulaysto cabdiraxmaan ha guulaysto cabdiraxmaan ha guulaysto wadani asalaam weligay shirkamaan hadal ka hadal laysmaan lahayn waa igu kaliftay assalaamu calaykum.